هذا بنت الصومال أو باور كذا وضطوا بنادر كوباش على سبيت كي عندنا أنت باور اللي تمدى بيبيب هون كوسيسي بناك أصوب بحيل بالله حفيز كان سؤادني حفيز كمر كان إماني هل بورس المقدسة الله سو قالي واو كان أنا جو أفر بورس وطيابن كل جينا باور كي هوري بروفو إسكو بدلي مر كان شركة عيار معها ولا بحيل يعني والبو بورس دي على تمد نمبر أفر كقاعدة أي شركة مريسا وحرب هنا إذا شجو ويل نيباليس أو عندي عرض إسكو برمي أبلاه وحكو قال قالنا إنه فلوق سمايو أن فلوق عن سمايو لبدينا فلوق midku ugu daawashada badan oo guuleystay wiilka ma garanay diyaaradda ku bartay bal ii kala kiciyo ii kala kiciyo ii kala kiciyo markan waa baxnay saaxiibkay daahira safka hore ee baawarkii noo koray waa dhaqaajinay waa yaabsanahay waa kana saaxiibkay oo markii ugu dambeysay oo muqdisho aan ka tagayo waatan lama helaan ayadana geeskii kala fariisaa iska sharbeysanay soo sharbaha la wada jiidanaya checkpointigii yaa la soo gaaray amison wal iska la kicinaya kaamirad ma qaban karto markii dambe boorsada adeerkan isaga dhiibtay boorsadii yaa la qararayo elborka la geeyay hadiba la geeyay maxay idiiba tikiilooyinku way ku badan yihiin murana dhaxgalay warsay rabtiin wariya tol ee wariya qaraabe way socon way soo lacag baa la dhiibay انا عندي ايدي وخرجنا باور وسعنا وسعنا وقال درول مدغيسين وقلنا هوا دغينا انو عربي كمرنا دا وحس ان مرينا عنتي اي كان كليجي ما نقف كليا لو دلبن سببته او كل ود حمر ويجوغا مالين كلو ود دلبن كران مالنتي او دنبسي اد كليجي ا دلبدي وح كلا ما سمينين جيستدي ال بورد او كبلن قاده بلاوي وا جيستين يا ال بور ولبو اتغ سببته ان كرالك اسماها فلو ساره وا سارتن ان سعنا dardaarankii ugu dambeeyay ee lama huraan u la dardaarmay lama helaan ayuu kan ahaa sababtoo ah muqdisho iska xaalada badan tahay xaaladu waxa ay tagtay kaliya in elborka gudiisa isku duubo oo aniga kaliya ee dadka dhan iga wada hareen garoonka qofka ugu dambeeyay ee diyaaradda qatar airways raaca ahaa diyaaradda kaliya ee taagnay sababtoo waxa ay tahay waxaan rabay inaan sii joogo oo sii joogo la kuwii socon weysay barkinteedii busteega iska diyaarsaday gudaha elborka diyaaradda iska dhexgalay jawiga qabow diyaaradda hurdaab isla markuu qabanaysa laakiin aniga waxaas dhan waa laygaga darnaayo daaqada waxaan ka fiirinayaa walaalkay aadan cabdi سامع كعكتة إلى بورو حمرة جوية مقدشو وحولي بسانا إسكافير سوء حالة دي جالس أروت هذا عد غير كودا في النبات قليا كودا في إلهي عمري داري عاف ما داكو كلنا الله نصيو قبوا قد يا رد يا عرفت يعني ولا حشيد يعني سكبا شا أنا طيل يا بناو حلا داو حفر إذا خبت إكسيت محل جودا هدو هدي فنانين تأي وريرا عم ديارد افن كبعض فنانين تأي انداقد اذاك توريسيت معنا ركابكا كوضا وايهي ووجدين ديارده هان عقاركا ايه قرونكا اسكا بحيالا مروالي بمركي لو باهدو ان دياردان ايه وذا قشال اسكا كعيا ايهو نوعي كالو عاد عدوا جيران نوحكا لنوايالا مركا ديارده هان عادي ما هوا كيهلي لكن مقا عيدو ذا مقرناي بلوت كمركي وكعيو دنكي بيهن الاذي هنقا كفكيري هدان الديارة دي جهة غلدان مئة دمية وحاد سمين كرت مالئ مقدشو والقا وذي سورك قاد با مقدشو استو سورك اسان قادي اذن اقروح بدنادي انو اسكي يابنا عنتدي لكيني بلنكا اهمه واكل كعيي وحبكو مرابين وجيقا اساق ديلا سوبتو اه وحنا سنوقف حمرتي سلقا صوضا اهي عنت اي نوع ديارة دو حي لكيني بساسا كديقا ويلاش ايقو نيجب سنا علي كافي عدك اسكسي حلقا حلقا جعلك لشيقا جرموها قفول بجعلك ساشكتو waxaan qariyey ma haye nafaad qaadataa ma haye daaqada ka hadlay wili muqdisho ana tiil yaabana waxa ka soo degay magaalo wada qaleel ah oo jiilal oo ka jira laakiin dadka degan ee taajirin yihiin waa dooxa qadar kor marka ka fiirisid jiilal laakiin dadka taajirin waa waydii sawtu xalay dha xalwada la waa filinka ku jirta fiirsadaha kuwa nashidaal kale waa diyaarad waxaan la saarna 20 wiil ka badan oo ka imaaday muqdisho kuwaas oo kasii jeeda Saudi jaamacadda Madiina dhigto aadaab leh akhlaaqiyad ka daarisay ku shakeenayaan oo ay ka helay Saudi mar dhawaa soo booqan doona hadduu ilaahay yiraahdo garoonkan qadar leh waaye wadan qalal waa laakiin dadka taajirin waa garoonka waa dhisan yahay waa kana ay ahlu Soomaal garoonka qadar ay isaga dhaxbaashaaluna oo ay isaga dhaxlugeenina markii aan duubayay vlogi hore ee qadar muqdisho dad badan waxa ka heleen garoonka hadu cuntaa u cunay garoonkan soo tusaya markii garoonka waa kana gudihiisa fiiri sida loo weyn yahay abaaba adayaabis laakiin uu qurux badan yahay laakiin wuxuu u baahan yahay qarash badan laakiin iyo laakiin kala badan marka garoonka wax waliba waa ka heleysa laakiin wixii soo dhan waa qaali garoonku wuu qurux badan yahay innaba caadi ma aha kanoo kale muqdisho ka dhiseen shirkad abla ka heleysa shirkad samsung ka heleysa dahab ka heleysa gaariya ka heleysa laakiin halka mid oo muhiimka ah waxa soo dhana daagadan weysa waxa ay tahay ina la fiyooti dadaa ku dhaxarako weys adey ku taala marka xarakootana meesha massage iyo relax way dadka ma duubi karin kor ka duubay anoo tiil yaabana tarin korkii mar wiif garoonka qaybta hoose kor tarin meeshan joogis mutaale waxa dha safarkayga ma go'aasi wato safarkayasi wato waxa imaada meesha u sii socda meesha looga baxay dadku waa la soo safan yani walbo baasaboorkaaga iyo body baska gacanta ku qabso horanidu ku sheegay fin air hada raacdid diyaaradaha ugu seersan adduunka kamid tahay diyaaradii aan soo koray wiilkii aan idin sheegay waa kana Nepalka marka wiilkan wuxuu dhahay vloggaaga ikiga kan daawasho bato Soomaaliya kala kiciya
diyaarad gudaha waa la wada fadhiistay waa la wada diyaariyay daaqadan fiiriyay muqdisho inta isku mid maala ka fin era soo degoso fin era baxso muqdisho dooga ahayd inta qaleel waa ilaaho adaa joogtid allee lahay caawada farxadda ma cabiri kare ala kulli xal hadir saxaraha ee jira abaar anoo iska dhahay oo iska baashaalaya cunto hoosta laga soo geliyo ayu nooc ma dhigi kartaa maya qaar ka maqan laakiin fruits iyo cunto caadi ee cake inta waa la keen waa kala kici saxaraha idintu soo yaa meeshan waa kuleel kafeegina waa kana kafeegiga dhag isku siiyay ilaahi wuu kuuroon yahay markaas is dhaa daaqada fiiri bal meela garneys ina aragtay in kala waa kana magaaladii biyaha iyo dooga wadanka Finland ayaa hadertan dulmarina wadanka jasiirada meel aad u qurux badan meel jabigeedu degan yahay meel la garan karo meesha hadda inta ay meeshan isku mid ma ah diyaaradda waa soo degtay waa ila socotiin mooho ha inta harta ayaga u taala waa iimaanay boorsooyinkeena soo qaadanay banaanka iimaanay hadii bal aan arki karno qof aan garanayn ama baabuurno diyaaraha baabuurkayga diyaaraha jidka saarnahay qof waliba waxaan rajaynayaa inuu la socdo ilaahay nabad noogu wada keenay oo aa isla wada socono wili qof uusan iga harin cuntaana loo sameeyey ayu nooc soo dhawaada waa wada cunteenina qof waliba miiskan meesha uu ka gaaro ha ka cunteeyo kii hilib raba kii qudaar raba kii rooti raba kii muufar raba kii bariis raba wax waliba ayu nooc qof waliba ha cuno waa wada cunteena ma hoo ha sheeka idin haya hadda waxaa joognaa yurub muqdishaan kasoo baxnay yurubna waa imaanay qofkii isdhiibaayo ha isdhiibo kii baxaayo ha baxo kii wadankan joogaayo ha joogo kii soomaali ulaabana ha laabta hadhow adaan soo celisa meedhihi kartin nabadgelyo.